اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وعن جلستي أنا واحد يروح هو بكرة هذا أنت كل صابسنا واحد بدل لك حيرك ورضا سياسة ده حير نمبر لبا لكن يا فريق طبعا هو بيلا باتن شرعية ديسة ينظم كيسة ألقى واحد قال لي حل دبانا لسكو ما قعنا هاي اسكو حس بنا هاي ويقول ريجي كاسو أرما شرعية هاي سكو دمرة وطاطرتي عربت واحد تراه لا هدي أنا ذو حق غاشي جيني واحد قال هالشيء تصارعان مال سرعة كسو تقول نتوش على سكو ورورجة ومركان أنا ذو واحد دبا أنا تشيجيني سنة عندك يا قطب كتطبيو تطبعتنات يا قطب كستيديو تطبعتنات أنت ستوركو madaxweynuhu waxa uu leeyahay 22 maalmood inuu xeerka ku soo celiyo oo golaha wakiilada ku soo celiyo hadii ay la noqoto in xeerkaas uu baahan yahay in golayaasha lagu celiyo saa sharci ahaan iyo danguud hadban dib ugu eegan hadaba 29kii bishii 2022 ayaa golaha wakiiladu xeerkan madaxweynaha u gudbiyay kadib markii golaha guurtidu aan saxiyay 22kii maalmood ee madaxweynuhu haysteena waxay ka bilaabmayeen 29ka bisha Juun waxaanay ku dhamaanayeen 20kii bisha 7aad 2022 iyadoo madaxweynuhu 22kii saamaalmood ku dhax jiro oo aanay ka dhamaanin ayaa 7dii bishii 7aad 2022 maxkamadda sare soo saartay qaraar kama dambaysa oo ay ku ansixisay natiijadii golaha baarlamaanka maxkamaddu qaraarkeeda waxay ku sheegtay 28 xildhibaan ee uu ka koobnaan doono golaha wakiilada iyo xildhibaan waliba codku helay iyo gobol ka soo baxay. Maalintaa laga bilaabo waxaa bilaabantay waajibaad dastuuriya oo madaxweynaha fuulay oo ah inuu muddo 4 maalmood gudahooda isugu yeedho golihii cusbaa si ay shirgudoonkoodana u doortaan hawlahoodana u qabsadaan. Madaxweynuhu maalintii sharcigu uu ogolaayay ugu dambeysay 20kii bishii 7aad ayuu saxay xeerkan uu ku soo celiyo golaha wakiilada marka ay fadhiistaan. Sidaa darteed golihii wakiiladu wuxuu fadhiistaa 3dii bishii 8aad 2022 isla maalintaasaanu sidii dastuurku qorayay shirgudoonkiisa doorto 7dii bishii 8aadna shirgudoonkii cusbaa ayaa la wareegay awoodihiisa xafiiska 8dii bishii 8aad oo ah maalintii koowaad ee shirgudoonka cusub shaqadiisa bilaabayna madaxweynuhu xeerkii uu hayay buu soo gudbiyay. Sidaa markay tahay 22kii maalmood madaxweynuhu kamay dhicin golihii cusbaa unbuu fadhigiisa la sugayay sidoo kale xukuumaddu wax kasta ay u haysay golaha baarlamaanka markii golaha shaqadiisa bilaabay bay u soo gudbisay. Sidoo kale shirgudoonka ay leeyihiin maa loo soo gudbiyo xilliga baarlamaan xubin baarlamaan ba muhayn bisha 7aad waxaan u qaadanay mushaarkii hadawna golaha wakiilada cusub algii xildhibaankii ugu horeeyay xildhibaanada oo dhimiba bishii 7aad anaga xildhibaan ahayn magacyadeedii maxkamadda sare soo saartay sidaa darteed xeerkanina anaga ayuu nisugay. Marka arrinta xeerkani waa arrin golaha hortaala goluhu ka doodi doono hadduu madaxweynaha ku raaciyo oo uu la garanayo in xeerkii dib loogu noqdo iyo hadduu madaxweynaha ku diidayo oo uu odhanayo xeerku sidaas uu ku dhaqan gelayaaba waa awood dastuuriya oo golahan xaq u leeyahay golahuna labada arrin inuu u kala codeeyo ayuunba hortaala inuu madaxweynaha ku raaco iyo inuu ku diidaaba. Haddii doorasho laga hadlayo waddanka waxaa hortaala doorashadii golaha guurtida oo dastuurku dhigayo inay muddo ka dambeysa sanada marka la doorto golaha wakiilada. Golaha guurtidu wuxuu la xil lahaa golihii la doortay 1979kii ee muddadiisu ku dhamaanaysay 2002 ee 3 sano ku darsaday ee 2005 markii la qabtay haddana guurtidu ay ahayd inay sanad ka dambeyso ee ilaa maanta ay fadhido. Golaha way ka hadhay oo 16 sano fadhiyay iyo golihii naga horreeyayba maantana golaha guurtida doorashadu waxa ku beegan tahay bisha May ee sanadkii ugu soo socda. Waxa kale oo inoo taala doorashadii madaxweynaha oo ku astaysan bisha 12aad ee 2022 ururaduna waxay ku beegan yihiin muddadoodu bisha 12aad
sababta labada doorasho ee muddeysan ee doorashada ururada ka soo horreeya looga boodayaana waa maanta afar maalmeedhay ahay fadhiya geelu doorasho doon maaha waa warwareegdoon iyo waxaan aynu u bixinay la meerayso taana waxaanu leenahay ciddii doorasho u diyaari doorashooy kan inoo bislaaday salaad walba xilligeeda la tugdaa iminka duhur baa leedaa maya casar ma tugan karo ha u diyaar garowdaha u weysaysato doorashooyinka iminka waqtigoodu taagan yahay haka laga hadlo guurtidanaynu weligeenba dooran kari weyne ee dhowr iyo labaatanka sannood fadhida sidii loo dooran lahaa doorashada madaxweynahana ha loo diyaar garoobo arrinta ururadana anugu waxaan qabaa in madaxweynaha lagu raaco in xeerkan dib loogu noqdo oo aynu ka baxno in sannad walba dad siyaasadeed liisla soo taagaan ururada ha la furay aan la furin waa inaynu maanta hellaa xalaan dibba laysugu weydiin in ururo la furo oo aynu isla garannaa inaan ururada dibba u xidhmin inaynu ogolaano musharax madax bannaan inaynu ogolaano xuquuqo fara badan oo kale intaa mid layagu ka hadli maayaan natiija sababta ururada loo furaya laga hadli maayo waxaa laga hadlayaa arrin yar oo meel hoosaa oo ah arrin siyaasadeed oo ah maantana qolaa rabtay inaad doorashada madaxtooyadu dib u dhacdee kana la soo qadibo waxaasna wax inaanfacaya maaha soomaalina waxa kayrkeed iyo kayr ku-xugeedba ka reebay xeer kolba cid gaara loo taliyo xeer ummadda maanta loo taliyaaba inugu baahannahay madaxweynuhu marka horeba isagaa golahayaasha ku soo celiyay xeerkan waxaan aaminsanahay in lagu raaco in xeerkii la furfuro in si jeneraalo loo eego in labada doorasho ee waqtigoodu bislaadayna aan la carqaladaynin waayo haddii aynu carqaladayno doorashooyinkii inoo muddaysnaa aynu garanayna goortay ku hastaysan yihiin ma waxaynu qaban karaynaa doorasho aynan gooray muddaysantaba aynaan garanay taasi waxa weeye soomaalidu waxa la yidhi ninkay adhaga kala quusata maqasha kala quusataa bay geela u dirata waaryaynaan maqashiyo aynu ag taaqayso doorasho muddaysan aynaan indhaha ka lalinine aynu taaqabsanno ta ururadana xilligeeda u diyaar garowno wixii su-aalaha weydiisaanna diyaar baanu ahayn ka jooga doorashooyinkii commission baa u xaq leh oo isagu qabanaya idinka culaysku idinku hayo in ururadii la fura maxay tahay annaga wax culaysa naguma haysa sharciyadda nala taalla xeer baana la yaalla madaxweynuhu nagu soo celiyey xeerkii baana ku doodaya yaan goluhu waajibkiisa gudanine guddoomiye ha faafiyo waan xeerkii madaxweynaha soo celiyey waxaanu yidhi golayaashu waajibkooda haka gutaan goluhuna waajibkiisa ayuu ka gudanaya in saaxiibaday khaldiyeen waxaan idinku caddaynaya saaka mooshi bay keeneen ay leeyihiin yaan golayaashu ka doodin sideedabana waxa mooshimo lagu keenaa wax golo la soo hordhigayo la leeyahay golo arrintaa wax ka yidhaahdo waxa keenan mooshin dabeecadihii mooshinniduba ka soo horjeeda oo ah yaan golo waxba iswadiin weligeed yaa leheed lamaar oo lama maqal mooshin lee goloyoon wada hadli gooshin lehaa golo arrina ka hadla mooyaane weligeed lama arag mooshin diida in golo go-aan qaato marka annaga culays naguma hayse sharciyadda ilaalinteeda culays nagu hayso nagu waajiba madaxweynaha muddadiisu waxay ka bilaabmaysaa maalintii loo gudbiyey maalintii loo gudbiyey labaatan koob iyo labaatankii maalmood isagoo aanay ka dhammaan uu saaxay labaatankii julaay buu saaxay laakiin labaatankii julaay markuu saaxay xeerkii xalgeebu geeya babaashoo shicib ahaa marka ah ayuu u geeya mise golahuu la sugaa dee golihii buu la sugay oo u kena markii golihii fadhiistay golahuna inuu isagu isugu yeedhaa unbu sugay haa madaxweynuhu afar qodob ayuu ku sheegay inaan xeerkaasi xeerar ka waafaqsanayn xeerarkaas qodobadaasina waa waxyaabaha tahay golahu inuu ka doodo oo uu eego ma madaxweynaha inuu ku raacnaa qodobada uu soo jeediyey mise waynu ku diidna waxba waa intaa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Soomaaliland.